بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة يا أرداد القيمة بطن لها لما تهيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواد الارتفالي ميديكال كوليج إن كورس كين يعصبا باي كمستريغا أرداد السينيير كام إن بلابي دونا ونغي كورس كي صورة ميني ميديكال ترمنولوجيكا كويس كيسين ونغي قادني أونلاين كو قادني إكسام كيسيبا exam kala no kala weyno haray qayb han buu haye exam kaas exam kala ayno haray oo inuu ku gali doono medical terminology ga en course kuna waa course kiyo kala lebid yahay insha Allah way soo koobi doona isku kooban yahay en chapter course kuma is biochemistry wala dadaw chapter kan waa chapter 2 introduction to biochemistry how ka hadlaya hordhaca biochemistry biochemistry wuxuu yahay iyo halku qusayaa ku gala en cashar kan maanta ku soo qaadan doona waa la isawanki anigu maala abd qadir abdullah ali ay nus husayn iyo rafiqi ee markaa kood waxa soo diinay arday in waste by chemistry what spike by chemistry gum free sadar kasan kalmadu waxay ku kooban tahay laba waa compound name iyo magaca compound oo isku yee waxa gana bio kaga xiran xagga chemistry bio da wan garanaa waa living thing iski chemistry wan garanaa waa wax kasto la xiraa process kasto la xiraa chemicals so maadada chemistry waxa ku dhigatan wax kasto chemicals la xiriira iyo chemical reaction meel ka dhacaya iyo process kasto chemical ama hab kasto chemical ayaa la oranayaa waa chemistry marka waxa noqonaya waxyaabaha chemical processes ama hababka chemical ee ka dhacaya noolaha dhexdiisa ayaa lagu baranayaa marka wax kasto oo chemicals qoseeya ama chemistry qoseeya oo jirka gudhiisa noolaha ka dhacaya ayaa la raabaa chemistry walaan qeexno baa chemistry wuxuu yahay hadan arday baa chemistry waxaan ku qeexinayaa inuu yahay study barashada la baranayo chemical processes hababka kiimikeed ama wax ka soo chemical reaction ah in living organism soo ka dhacaya noolaha waxa nool organism ka nool habka soo kiimikada ka dhacaya la yiraahdaa baa chemistry baa chemistry hadda muxuu la xiriiraa ama muxuu shaqadiisu tahay idilis waxa uu la xiriiraa baa chemistry with the structure qaab dhismeedka and function iyo shaqada of cellular components components ama waxyaabaha uu ka kooban yahay salka gudahiisa laga helo materialiska salka laga helo ee salku uu ku shaqeeyo gudaha ugu jira qaabka uu shaqeeyaan iyo qaab dhismeedkooda ayuu la xiriiraa walxaha maxaa ka mid ah components ka waxa ka mid ah in sheegayna inagu waa molecules ka ama biomolecules molecules way laakiin waxa la dhawri waa biomolecules biomolecules waxa la yiri waa molecule laga dhexlo waxa nool biomolecules such as proteins ki carbohydrates ki lipids ki nucleic acids and other biomolecules ee biomolecules kale ee soo raaca kuwan ee laga helo waxa nool marka inta nagu xugo saarina waa afar tan waa proteins ka carbohydrates ki lipids ka iyo nucleic acids ka waxaan xugo saari doonaa qaybaha ugu badan chapter ka aan ku gaahli doonaa marka biochemistry waa cilmiga noocaas ah ee la xiriira dhammaan chemical processes ka dhaca waxa nool gudihiisa aan sii socono een hadaba biomolecules ka soo sheegnay imika ama molecule-yada waaweyn mid kasta wuxuu ka kooban yahay subunits yaryar oo shay kasta oo weyn haddii aad aragto guriga weyn ee la dhisay wuxuu ka kooban yahay blocks yaryar ama jaajuur buu ka kooban yahay jaajuurka leftiisa hadii la dhaado harsi yaryareeyo dib wuxuu ka kooban yahay ciid iyo sibir la isku daray sibirka leftiisa waa la sii kala qaaday hadana oo small units iyo waxyaabo la isku dhigay components ka kooban ciid leftiisa waa components ka kooban marka shay kasta oo dunida jiraaba wuxuu ka kooban yahay components ilaa inta marka ugu dambeysa waxa ugu yara protons ka loo yaqaan ama photons ka ee ugu yara shay uu ka sameeyay atomka wala iska tagay ilaa laga tagayo marka dheeraad waxa jira phase number of different biomolecules molecule fara badan ama tiro badan oo kala duwan oo biomolecules ah many are complex qaarkood waa qaar ka kan kan oo structure code iyo function code iyo qaab dhismeedkoodu yahay complex large molecules wana molecule waaweyn imka proteins ka carbohydrates ka ka hadlayna iyo lipids ku waa complex and large molecules weeye waa walxo ama molecule ka kan oo waaweyn walxaha waaweyn ee ka kan dad are composed of course common similar repeating subunits subunits ama qurubyo yar yar oo isku mid ah oo soo noqonaya oo tusaale liver ko kale wuxuu ka kooban yahay liver ko kale wuxuu ka kooban yahay fatty acids and glycerol waa 3 fatty acids and glycerol 3 fatty acids iyo 1 glycerol oo soo noqonaya ayaa keenaya sameynaya liver key oo biomolecule ama large molecule ama complex marka wuxuu ka kooban yahay halkii fatba
ama halkii liver wuxuu ku kooban yahay trivatides ama glycerol. Marka subunitska yaryar ee similarka ee isku midka ee soo noqonaya proteinka oo kale tusaale ahaan proteinisku waxa uu yaray ka subunitska uu yaryar ee ka samaysan yihiin amino acids. Amino acids isku dardaray oo la isku xiriiray ayaa keenay inay sameeyaan labadii amino acid waxa keenayaan peptide waxa la yiraahdo amino acids laba ka badan waxa sameeyaan waxa la yaqaan muxuu ahaay polypeptides oo noqonaya proteinka leftiisa. Marka subunitska yaryar ee repeating ka sameynaya ee soo noqonaya ayaa keenaya ama sameynaya shayga weyn ee complexka. Each class, nooc kasta oo polymeric polymolecule, polymeric, poly means many, polymeric, meric no membranes. Marka waxa ka koobay many membranes. Marka each class nooc kasta ama koox kasta oo polymeric polymolecules, molecule-yada polymeric ah ama waaweyn, has waxay leedahay a different set, set ama qurubyo of subunit set qayb ama maxuu ahaay wax in isku xiran of subunit types oo ah types ama noocyo yaryar oo unito yaryar. Marka unitada yaryar ee setka isku xiran ee molecule-kaas uu ka kooban yahay hadda waxay sameynayaan shayga polymeric ah. Polymeric means waa shay weyn. Poly waa many meric no membranes, many membranes. Waxaa jira waxa la yaqaano monomeric. Monomeric means small ama one member. Shayga haduu hal shay ka kooban yahay imika glucose oo kale waa monomeric. Laakiin marka la sameeyo carbohydrate weyn uu sameysmo chitin oo kale uu sameysmo ama cellulose oo kale ama glycogen oo kale uu sameysmo wuxuu noqonayaa polymeric. Way haddaba biochemistry-gu sidaan horeba ku soo sheegnay waa ninkii dhiiri chemical process ku hadlaa biochemistry-gu studies waxaa lagu bartaa the chemical properties astaamaha kiimikeed of important biological molecules ee molecule-yada shayga noo laga dhexelo like sida proteiniska. Waliba proteiniska marka laga hadlay in particular the chemistry of waxa si khaas looga hadlaa chemistry-ga ama chemical process-ka ay leeyihiin enzyme catalyzing reactions. Reactions-ka ay dedejiyaan ama ay fandedejin ku sameeyaan enzymes-ka oo enzymes-ki falgalkii kiimikada ka qayb qaadanayaan dabinda falgalka kiimikada ama chemical process-ka waxay ka dhigayaan in noqdo mid degdegaya la dedejiyo hore loo qabto. Marka marka chemical process-kaas oo kale laga hadlayo de enzyme-kii meesha yaalay protein buu ka samaysan yahay. Marka protein-kii baa laga sheekeynaya, protein-kii waxaa laga sheekeynaya qaab kiimikeed baa laga sheekeynaya dadka chemistry-hana kaas ka soo geliya. Marka marka lagu yeeyo protein-ka oo kale qaab chemistry-ga laga sheekeynaya, marka hormoonada oo kale laga sheekeynayo, marka enzymes-ka oo kale laga sheekeynayo, protein baa laga sheekeynaya laakiin qaab chemistry-yad baa laga sheekeynaya. The biochemistry of cell metabolism. Marka laga hadlayo ee falgalka kiimikada ee ka dhacaya salka ama unugga gudihiisa ka dhacaya metabolism-ku waa chemical reactions ka jirka ka dhacay ee waxna lagu dhisay wax lagu burburinayay qaabka jirku walxaha wala falgalaya ayuu noqonayaa. Marka metabolism-ku marka laga hadlayo ee chemical process-ku qaabka ku dhacaya jirka ee tamarta cuntada looga soo saariyo endocrine system iyo endocrine system-ku hormoonadu endocrine hormones-ka ay khusayaan protein-a halkaasna has been extensively described ayaa si weyn loo qeexaa marka laga hadlayo biochemistry. Marka xoog ala saara marka laga hadlayo endocrine system-ka iyo metabolism-ka labadaba waa chemical isba meesha maraya. Kana chemical reaction baa dhacaya, kana chemical process baa dhacaya. Chemical process-kaas markaas coordination baa dhacaya, isku xir baa dhacaya, messengering baa dhacaya, farriimaha la isu gudbinaya, farriimaha kiimikaad baa la isu gudbinaya. Endocrine system-kii waa hormoono gudbinaya, hormoonadaas mid kasta shaqo gaar ah ayuu qabanayaa. Other areas meelaha kale of biochemistry include waxa kamid san horobas sheegnay genetic code-ki marka DNA-di iyo RNA-di nucleic acids baa la isku dhaada nucleic acids baa labada la isku dhaada labada arday maxaa la isku dhaada nucleic acids oo deoxyribonucleic acid iyo ribonucleic acid. Marka maadaama kana nucleic acid NA la socoto kana nucleic acid NA la socoto labadan waxa la isku dhaada DNA-da iyo RNA-da nucleic acids genetic coding ka sameeya ama qaabka genetics ka jiniska jirku ay u shaqeeyaan bay ka qayb qaataan. Protein synthesis ki samaysanka proteinka waa biochemistry-ga laga hadlayaa. Cell membrane transport sidoo kale marka cell membrane-ka waa cell-ku waxa cell membrane-ku waxaan sheegnay inay tahay passage ama marin meel wax maran waxna ka soo baxaan. Marka waxaan originally cell membrane-ka waxaan qeexi jiray control is what's going in and out of the cell. Cell membrane-ku waxa controlsha waxa gudaha galiya waxa dabada ka soo baxay. Marka walxa qaar koodna way ogolaanaysaa walxa qaar koodna way diidaysaa. Marka process-ka ay ku diidaysaa marka laga hadlayo biochemistry baa laga hadlayaa. Waxa jira wax loo yaqaan general proteins, proteino cell membrane-ka laga helo oo ka qayb qaata walxa qaar kood inay gudaha u gudbaan.
aan signal transduction. Signal transduction kuna waxa weeyaan fariimaha ama responses-ka ama waxa la yiraahdo signaling. Waa molecular signals baa la yiraahdaa oo salka waxa gudaha ku jira iyo waxa dabada ku jira marka la doonayo salka exterior-kiisa infrared loo gudbiyo waa molecule baxay la sheego ama molecule soo galaya la sheego waxa la yiraahdaa signal transduction. Marka sidoo kale waxa la yiraahdaa signaling baa la yiraahdaa signaling. Marka waa signals sheegaya in walxo gudaha ay galeen qaarna ay ka soo baxeen. inta badan waxa ka qayb qaata waxa la yiraahdo cell surface receptors. cell surface receptors ay ka qayb qaata signal transduction. in halkan waxa ku eegi doonaa arday introduction ku jirnaaye waxa la yiraahdo monomeris iyo polymeris. hore waxaan soo sheegnay mono waa one, polyna waa many, merisna waa membranes. marka waa hal member iyo membranes fara badan. tusaale yaro kooban hadda labada ay ku soo koobaba imika tusaale ahaan proteinku waxa uu ka samaysan yahay amino acids. amino acidska uu ka samaysan yahay hal amino acid muxuu hayaa waxay noqonaysaa subunit kama shayga ugu yaree proteinku ka samaysan yahay. amino acids fara badan oo la isu geeyay waxay noqonayaan proteinka laftiisa. marka markan doonayo inaan hal amino acid sheego arday waa monomer. laakiin markan protein doonayo sheego waa polymer. muxuu ka koobay many membranes. membranes ka soo koobay waa amino acids. halka amino acid muxuu noqonayaa monomer. waxa noqonayaa monomer. marka waxa ugu yaree shay ka samaysan yahay monomer kuna subunit kuma noqonayo. hadaba monomeris ama polymeris ku are structural bases. oo waxyaabaha qaab dhismeed ahaan base-ka waa ama aasaaska waa in which the four main macromolecules or biopolymers afarta molecule waaweyn ama afarta shay ee xubnaha waaweyn ka kooban aan hore soo sheegnay oo waxyaabaha qaab dhismeed ahaan ku dhisan yihiin afartaas waa kaliya waa maxay waa carbohydrateski waa lipidski waa proteiniski waa nucleic acids oo biochemistry are based on waa kuwa biochemistry-guna ku salaysan yihiin inaguna ka hadli doono. hadaba monomeris kuma monomeris are small or micromolecules waa molecule yar yar oo aad u yar yar waliba that are put together kuwaas oo la isku wada daro ay amino acids amino acids waa isku wada daraya to make so say macromolecules shay weyn protein oo kale tusaale ahaan ama carbohydrate oo kale. polymeris kuna are those macromolecules waa macromolecules ka aynu sheegnay ee polymerka ee monomerka ka yimi that are created kuwaas oo la abuuray markii monomeriski are synthesized together markii la sameeyay ee waliba la isu geeyay. when they are synthesized marka la sameeyo the two molecules undergo a process. waxay mana labada molecule ama molecules-kan la isu geeyay macromolecule ka sameynaya waxay mareen process la yiraahdo dehydration synthesis. dehydration synthesis oo sheega marka la doonayo in la sameeyo ama la isku daro ee la isu geeyay biyaha laga saaraa marka dehydration waa taa in hadii aan limay amir laba glucose isku daro labada glucose marka la isku daro waxay noqonayaan maltose. maltose-ki uu soo baxay waxa la socda water oo glucose plus glucose waxay soo baxay maltose plus water marka process-ka waxa la yiraahdaa dehydration process. ee arday casharkeena maanta introduction kale kaasi noogu joogaya casharka xigta isugu imanayna waxaan iskaga tegayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.